inkastoo gabdha meesha ay farfadhiyaan maamadayda qaraar way isku oranaya xukum jilicsan iyo gud jilicsan midna khayr ma leh. awood hanasho hawsha gaarka ahayd in ciidanka cirku si u kasid ah uu u yeelay dad badan oo uusan ka maarmin markii isaga ahayd, oo ambalahaa duuliyayaal, ambalahaa farsamayaqaan aqoon dheer leh inay u gudbiso gaadiidka cirka ee Soomaaliyeed. Tabta iyo siyaasadda taasu ku fulaysay si kastaba ha ahaato, laakiin xaqiiqa ahaanteeda waxaan oran karahayaa waxaa lahaa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Anna filayo maanta ciidankaasu ama gaadiidkaasu, gaadiidka xilka haddaynu nidhaahno, oo maanta heer fiican isaga naftiisu sii maraaya, walow alaabtiisu ay yar tahay, haddana inay ahaayeen sababtii keentay in waqti hore lagu ahamiyo in uu dhismo gaadiidka cirku. Aan u rajaynayaa isagana in uu dhismo dhacdama ay ka mid tahay waaxyaha dhismada dalka mid midka ugu qiimo roon uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin. waxaan isleeyahay haddaan dib u soo noqdo, ciidanka cirka ma inkastoo niyo aynu haynay aanu garan karaynay qiimaha ugu fadhigi karo dalka daaficiisa iyo dhismihiisa guudba, ma aynoo suurageli kartay inuu dhismo haddii aynaan u helin saaxiibo daacada. waxaan shaki iga jirin wax waa kaga birigbirigsiin lahayn, laakiin kolnaba ma aynu gaari karneen heerka maanta aynu marayno. saaxiibadaas aan sheegayaa waxay ahaayeen, waxay yihiin itixaadka Soviet Union oo si agar la'aan ah noogu garab siiyey dhan kastaba in uu ciidanka cirka ee Soomaaliyeed uu gaaro himiladii loogu talagalay. haddaan u eegno xag hub, xag qalab, xag gaadiid iyo xag tababar intaba, waxaan filayaa dhalinyarada caaway hor fadhida inaan mar badan ku iri adduunka ninka kuugu waxtar weynu waxa weeye ninkii cilmiga wax kaa siiya. waxaa la yidhaahdaa qofkii ku siiya maalin xuna ah asxaan buu kuu sameeyey, laakiin ninkii ku siiya tabta aad cunno maalin kastaba ku samaysataa wuxuu ku nooleeyey inta aad nooshahay. waxaan uga gol leeyahay waanu garansanayn baahida aan u qabnay cilmiga qodada dheer ee cirka ama ciidankanaga cirku qiimaha uu u lahaan karay dalkanaga daafacaadiisa iyo waxtarkiisa kale ee kala gaarka. waxaan filayaa inaad garan kartaan in markaan hadalkaas leeyahay in ay ku dhisan tahay waxaan iri taariikh, inay ku dhisan tahay xaqiiq,
inay ku dhisan tahay joogid maalin walbaan joogay marka ma aha ku tiri ku teenne ma aha muxuu ahaa laablakac iyo xiiso ma aha raalligelis ninaba laakiin xaqiiq weeyaan ninna uusan inkiri karin uusanna tirtiri karin maxaa wacay waxaa aanoo hadalkaa leh aan ahaa kii ka mid ahaa kooxihii ku dagaalami jiray ciidanku inuu dhismo una geli jiray buul kasta iyo guri kasta iyo dowlad kasta intaba marka waxaan oran karayaa nooma ay suurogasheen heerka maanta aan joogno inaanu gaarno haddii aan saaxiibka lilaaya oo ummadda soomaaliyeedna u lilaaya muxuu ahaa xoogga dalka soomaaliyeedna si khaasa ugu lilaaya uusan na siinin garab iyo garasho ay garanhayaan qiimaha ballaaran ee ciidamada xoogga dalku ama midka xirkuba uu noogu fadhiyey haddii aynan saaxiibnimadoodu ku dhisnayn mid ah mabda taageero inay ama waajib aynan isaga dhigin inay taageeraan dad u halgamahaya madax bannaanaantooda iyo kororsiga aqoonta iyo waxtarka gudahooda intaba waxbaadna lagagama gadan jirin haddana weli ima soo gaarin wax itixaadka soviet uusna weydiinhayo oo uu leeyahay waxaan idin taray gamcaa isdhaafay baa gacala ku jirtaaye annagu xii soo celi aniga kolle ima soo marin mana aan filaayo inay nin kalena soo martay haddayna aniga isoo marin marka waxaan u celinayaa maxfalka kan uga jeedinayaa si ah official ama rasmi ah mahad kaliya laab ah ummadda itixaadka soviet union iyo xusbigeeda iyo madaxdeeda intaba iyo ciidamada qalabka sida waxayna ku qormaysaa taageeradoodu iyo waxtarkoodu intaba ay ku qormaysaa baal dahaba taariikhda ciidamada taariikhda ummadda soomaaliyeed gaar ahaanna taariikhda ciidamada waddanka xoogga dalka ka samaysan yahay markaan usoo kooco xagga ciidamada guud ahaanteeda haddaayta waxaan kaftankii halka kan ahaa ee caada u ahaan jiray ciidamadu inay isku tuurtuuraan haddaan usoo laabto waxaa taariikh ahaan jirtay ciidamada badda cirka iyo dhulku inkastoo loo sameeyey dhammaantood inay daafacaan mabda' qura ama dan qur ah haddana markaan dib u kaco dagaalkii labaad caalamiga ahaa waxaa jirtay in ay ku dhex jiri jireen waqtigaa ka hor isu tafaahum ballaaran oo ku dhisan isla weynaan been ah oo mid waluba ay geesteeda u dhismayd waxaa soo baxay markii dagaalkaas isdhammaaday iyadoo la gartay dhibaatooyinka ka abuurmay muxuu ahaa dagaalka isaga ah in adduunka idul waan filayaa khaas ahaan innagu qoladii aan addoonka u ahayn aan hadda tooda raaco in dib loogu noqdo qorshaynta iyo wada shaqaynta ciidamada dhulka badda iyo cirka thank you.
Thank you.